ميراد لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم وبدت كان ماسك كحينو إنا لله وإنا إليه راجعون اسمع العمر قيل بالمنافق نمديس إيجا مركز وليو كونسيسيون كدي نك حكا صصعد والله وكوتيفاريا والله وفرما بيشان والله نك حكا صصعد مقع إلهي بين نقدار ريال لعدي اسكندار كم ماشي كتعي مانت محل ولاية لقال ناكتن كوكو إميليا إمها أفيونزيس كماريتي وتميلت مجري ان بريزونس دي عاوو وليبا عاوو يدو جوجت وليبا وحيينه اللي شيكيني مانتا وان فجعي وان يابي الهي با يابك اكهني اسماعيل عمر قال مدمر بو ليه عاوو وي كو جيرتي عاوو فادو مانتا كو جيرتي لايف كا 800 قف با لايف كا داونيس مانتا سبحانك يا عدي وليبا وحي لاهاين هدا سفع دو دغستين ما فهمتي انتي هوراني وا لوي دافت وا ليغا شيكيه reerti wuti waxay moodayaan baytidi inuu lacagta u toomi jibuuto ka xado iyo qoys ka xado inuu anaga wax noogu qabto ma faad tumasho iyo sadomashizmi taqatin naagaha la xadhiyo ee la qaraaciyo naasaha laga qaraaciyo usha la dhiciyo ya eskondalka ku dhacay maanta qoyski la xawla wala qabteen anigu waxaan isweydiyay odiga islaamku si uu saxta ceebtan wadadkii hore markay ceebtan uu dadka damirka lay suicide bay isku sameeyeen way is dilaan wabal waxan meesha lagu sheekeynayo eegabal waxa waliba waxa oo dhan aniga garmad qaataa waxa oo dhan iga dal buu mid qaataa laakiin meera siisay waxay ku leedahay toomi lacag buu haystaa bay ku leedahay ila dalaqsoon bay ku leedahay waa lagu nacab lagu dili gabadhana way cabsootay gabadhan iyadu waa gabadh blockeysa oo duqa kultirki waxba u ololeysa iyo demokraasiga magacaygii baa loo taashay daamada iyadana fahmaysa dossierka oo dhan la qarxiyay maanta 800 qof baa life ka daawanayay ma fahmaysa in madare waxaan isweydiyaa hadaba dadkan markan waxa yeelan ay maqlaan sidee u nool yihiin oo sidee u noolaadaan haddii igaga daran igu daran ee aan dul qaadan karin waxa toomi lacag buu haysta subhanallahu xaq uu lacag ka keenay toomi isagoo fiideera buu shalayno ibiday waxba haysan diin shirkadahan diyaaradahan iyo art solid iyo ekipkan waxaan u dhabowda fasad waa been iyo balaayo weeyaan waa blanchiment d'argent weeyaan bal qoyskan markaysin ismaaciil uma geeyinu prosenet guligii isagu ahaa ciyaalkiisina prosenet bay noqdeen maanta waxa lagu leeyahay naagahan afriyonseeska madam glod mira siisay naagta madam glod waa naagta toomi u keenta ha naagaha u keenta weeyaan waxa lagu leeyahay faadma cawo gabadhu ismaaciil dhalay iyadoo joogta en presence ayay tumashadan iyo sadomashizmigan iyo waxan iyo fawaxishkan ayay dhacaan baa lagu leeyahay adduunka tag waa yaabanayba kolkaasi weliba cawo faadma maanta lifeka daawanaysa oo dadkani markii waxay dhageystaan si noqdaan dadku damiir ma leh wadhigoogu ma dhacaan buu noqday waxaanay warmuuna isoodin islaamahayn warsalaatan miina islaamahayn warwadad waaweyn warqabrigiibay ku sii socdaan war miina ilaahay ka cabsoonayn war jidkii saraad miina ka cabsoonayn war halaaga sugii miina ka cabsoonayn war xoolihii ummadda dalka iyo dadka laga dhaca ayaa lagu tumanayaa bal maanta magaciinniisa loo bahadilay eega sida sharaftan looga qaad eega waxaan inagu gaajoonayna eega ina tiireeda waad maqlaysiin eetid bafulu hiraabay qabta kule 2,500,000 magti odagayga laga dhacay kulahayd oo dadkiiniba wada gaajoonay oo wada baahan warbartoo miina hawluhu ku jiray eega bal waxan fadhiixad socota eega oo bal waxan ina dul fadhiya eega oo mujaahidki barbi waas waqti subhanallah ilaahay ba ma tiyabki kan warankii wadalkii u xoog ku haysto madaxweynaha walaa yaa la bahdilayaa maalin walba la bahdilayaa bal ilaahay baa inagu daariyay ninka isagu waxba haysan gabadh u dhisnay infaantay xoolo siinay wax walba siinay ilaah baa kugu daariyay maalin walba magaceenni dhooqaynaya oo lagu leeyahay weliba toomi lacag buu haystaa bal inaan dad dhimannahay eega inaan inagu ismaaciil cumargii la ka darannahay oo maal walba saan loo bahdilayo magaceyni jabuuti saan sharaftii laga qaaday karaamadiina laga qaaday dadkeeniina ay gaajoonayaan toomina b
prosélytisme ayuu ku bixiyaa des centaines de milliers de dollars innocent enfin kuwenina wi sale wa dadkeenina way gaajoonayaan warrag bafur laba ina tayare reer geediya ee bibl 11 galisay dhacay ee magti islaantiisa dhacay ee odigeyga dhacay faad war xoolaha u tuumi baabini meeda arkay wa nimankiina horta inugu ma waxaad ka adagtayin dadka masaaqiinta baad ka adagtayin war tuumi meeda arkay war xoolo nooma nool war sharaf nooma nool war wax nool nool ma jirto waan dhamanay waan dhamanay waan dhamanay war diintu haysta odagina meeya war waa sideeta jir meel walba hore tidi oo tarbiliska xornada noqday war waxaan markuu maqlo war miyuuna ka damqanin muuna diidiin mu diidiin war odayga dhiiggiis ma dhacaan buu isu bedelay waa maxay waxnay waa maxay foolxu maqanay ninka gaalka ina taadii ku casuuntay iyo xoolihii dalka isugu dartay ma fahmaysaa kuwa yegii oo gaajoonayo bakteriya ee xoogga nagu haysatay war haddana bal magaca jibuuti war bal caalamkun ceebta nagada intaa toomi maad fari kari laaday ismaaciil markilow war intaa ma ka odhan kari laadahay war bal dalka un ceebta iyo fadaxadda kadaa war bal intaa u toomi ka dhabal wuxuu doonaa xad iligaab xoolihi u hayaa soma laakiin bal dalkii iyo dadkii iyo calankii fadaxadda nagu takadhay war adduunkii oo dhan baa yaaban maanta tuulays afri wixii afrikaha oo dhan baa yaaban subxaanakaya cadim war odagan tolman leeyahay war cid u dhow ka naxaysa ma jirtaa war ilaahay ka cabsooda war waxaan ka qabta ummadda eero waa la wada garanayaa afar guri baa jirta oo meel ku wada yaalan catvilla meel bay ku wada yaalaan afarta waa afar guri islaantaa le naagaha degan waa la garanayaa naago blogeysa oo maxaan ku dhahdaa ay wadaa iyo codivoriaya ayaa wada degan naagta biskuit de mer coco emilia la dhahdo kambaski bed labadii blog ba jibuuti bay imanaysay waa lifeka laga dhex sheegay maanta war dhibaatadii jibuuti aan nagu haysan waan ogolaanay haddana ma magac ayagii iyo sharaftii war dadkii dhulka usoo halgamay war bal halgamayaashii ka xishooda war dadkiin xagii ka yimaadeen war maxaa tihiin waraabu sharaftiinni war mayna dad islaam ahayn war mayna alla ka baqayn war maxaa idiga khaldan war shirkadan brosenetka u tuumi samaystay hablahan blogeska uu kasoo guray afrik del west abijan iyo codivoir kasoo guray ee wasiirada iyo directeraha iyo nimankan xoolaha dalka cunaya uu ka kareynayo war inigma wax walba aad maarsaqad baad ka degaysiin war brosentism maarsaqad buu nin galay ilaahay meeda ka cabsoonin war khamrigii oo dhan wallaahi billaahi khamrigii uina boora jibuuti u keeni jiray iyo ninkii kale isa islaamta faadmaca way ku wareedisay dhammaan khamriga jibuuti joogo faadmaca waa keenta war waxaan ma aqli baa ma garad baa waraawe islaamnimadiinni war soomaalinimadii aawe war qabkii aawe waa maxay foolxumadani waxaan socdaa waa maxay ur xaar baa socday war waa kaawiyadda ugu foolxumeed baa kugu dhacday inuu cumaro tii u abid ugu xumeed kaawiyadda yaa kugu dhacday maanta magacaygiina bahdishay jibuuti oo ninkii fideerka ahaa ayagu ay sheegaysan lahayn shalay buu fiider ahaa waxaa iraanahay waxba haysan maantana la tuumi lacag buu haystaa bay ku leeyay waa waxaan anagu kasoo qaxootiyownay ee dalkaygii nooga soo irisay ee qabyaaladan noo soo irisay weyaan waa tasagdoor oo malmala dhowto weysaan ka naxay dalkaygii baan ku dhex gaajoonayaate bilaa bishaar kuu yahay war naag waxbarato brofeseraad ahaan jirto jaamacadda dhigi jirtay war soodigan cunaya dadkii dalkii ciyaalka cunaya maaha soodi kuwa yagii soodiga cunaya laqaya maaha
هكذا خلطنا عظيم تومينا كوكو إميليايو بسكويت دميريو إكزوف محاي وارتيكال بربالاران شيروشيو والله سمع شخير محاكو رهلاي سميني سي ريردو بيح مدحي كحارين مارتي محاهد إكزوتي وربوي مقاح فولحين بكو ديفاريان بدل الله أكبر ماهم يا إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي ما يابك والله كان وافتعي وحن اسوي الدنيا اسمها العمر قيل لي بركو وحن مقلع هذا أدو ديك ملوا داعان أدو داعان باكو داعان كنو وراء وخنزير وفر سيدا خنزير لقليو فيديو ما كده داوضي خنزير مركا لقليو ديك بدا ملي وفر سيدا نافك حوالها مركا لقليو ديك وران شو جامو دا كيمة دوك سيدا أودي بكيد عرفات اللقمية مركا لقليو خنزير مارك خنزيركو ديك بدا كيمة يميد ديك كيمة دينا وديك خفيفة الله دا أقول ديك بدا وحمورده هنيو عدي واحنا حفر لسم فرع حمورده قعمه هي أفكيو القسم يا ودكي وخنزير بالنقضي ديك مجرو بعد الصوم ما تنتيو قدرنا بعضي كده عليه كاويد وفول حميد أبد بكو ده عليه من ما ده هو عارف السنة هاي أنا بحب أدتك إني جمد ليني وحن ديدي جبوتي ما ديدي جبوتي ما ديدي ماشان خد الشيء وكو برباري وسيد ما تلوف ده حريني وما تأفريقيا دي نسكو كهدي دي, دي بيسين تبلا دقنا وكهدي اسم ميري ما فهمت أول أورق أميرين يا جبوتي بانديري مركلي ودتكم وحبي دتكم وادلوا وردتي والله وضيع قانا وأكون عمر صورة بالنور شيء عمر صورة سلامتوا من مانكاشتاي وعمر صورة حوله لسياد دانتي عمر صورة وانين السلام ومحمد هذاي وانين السلام وصومالي وين عمر صورة وحل سياد دانتي يقول عمر صورة توم ساير بالله صاروا توم ساير إن الله رانه كارت قبيبة فيديو جاسوسني كل كا وحسك إلى عليه إنك معارض كا سدا ومر صورة لو بهدلي اللي بهدلي والمشا جوتين كودتا خلاص ورأيت كودي بسين ورأيتك بو تيجي سبا يسبدلو دعان نقد أديك بقى هاي إنا لله وإنا إليه راجعون أرمن دلنا هل مدونين لك محبك أسك سكر وياي كلمة إيجع عريس ستومي العقب وهاشتا وطلعي طلعي إنا يرى مسكينة ورير جدينا مكتينة تيدي لما ما ليون شبه غلبة دافوين تومينا بروزينيتيزم أيو دي سنتين دي ملي دي دولار قسميا لما يرى عيالو محن لكي سوال كمان قلينا بوق يقال وحاسي سنة ما هي سنة لها war haqo ino imanaya haqo ino imanaya sida ina lo galay Soomaarkeesin ta inagu dhacay Soomaarkeesin sida ina lo bahdilay Soomaarkeesin ilaahi wa aadil cadaalada haqo ino imanaysa laakiin aku fikrina inaad ninka in Umar ee maati ceebtiis waxa ka socota iyo ubadkiis inuu nimaani pileeyaan no adduunka taas aan ugu nacbayaan ما أدري يا رب كدي دي أريكا أريكا كدي كي وح كقرا كريا كقرا كي وح كهل كذا كهل ما جعين الجبوت ما دافع سن بس إن الله راضي وعلا بهذا وار ولي ما بقزنات بها وأكو أضيع عبد الله دبركيل شيء هاي عبد الله دبركيل محن الله دليت وسكاي سنة يقول عبد الله دبركيل ولا دليتين عبد الله سكاي سكير كله بحلو لو قلت الله بالله العظيم إن الله وإنا وروح عكسه بحسنين مودنين أقول لها وروح ببخوز هنات بحبا ضوح بلا شرف بقى وربطت بقى بدت علة اللمع سادو مش وان جاب وح مش وهلي تومي سادو مشيت بص أيو سمايا on presence دي يدو أكيسو سمايا سادو مشيت بس كتقاتين دي
hablaha dumarkan la xirxiro ee qoobkii lugaha laga xiro kolba si loo fuururiyad ee la qaraacada ee jeedarka lala dhacda waxaa sidi laqso lacag lacagta ummadeena loo diiday ayuu toomiye naga ku qaraacaya prosenetism uu sidaa dadkan prosenetism wa sameeyaa ayakana bila drog bila kokain waxa ma sameeyaan weynu vodkaagu xaggan yaallo wiskigii tiisaka laga qaadanayo xadhigaha laga qaadanayo mid baa jirta hoos taxtaa la masado waxa oo dhan waa lacag waxaa sameeyay nin ka tegay oo uray oo dimi milyardeer ayaa sameeyay oo dawlwalayntay yaa waxaa sameeyay bar waxa ka yaabay war waxa la orin jiray islaanta in yar oo damiira lahayd khadraxayd islaantu markii waxa maqasho waxaa sii noqotaa sidu miina caruun miina islaantu damiir yar bay lahayd bale isaga way dhaantaa khasiirkii استغفر الله العظيم استغفر الله إله والمجعين نوبل بعد الرتب جو إله يرسل كيس ما تقاتل وأكاد إنك إنك ذي بلاك إلهي من نوه لي وك إلهي نوه لي وك إلهي عبت ودي بناك كأنه اسمع العونة يا سبحان الله وشارك ليها إلهي بأنه داري ودلكيني يمقعيني علىكيني وروهي لي وريكار سيسوهي لي وشارك ليها عجل دائنا إلهي واكنوهي لي ما تهودي سلو بهدلي يددكي سي يسلو بهدلات ما تهي ستوني أركي ميل والبسلو وريجني شارك ليها المدري إلهي بأنه داري ماتا wuri shaar garay nimnuur sikri loo raw shaar garay nadan mata guru wal buqtura aliya asli tura wara u taada tur ina me wal bigaarsi mata ajla deena arkada ina arkada tuum sidood ya u tagto wuli bata iga yaab safaad macab duqnimadeed ugu ku jirtay daawana salaafki lagu xayay subhanallah saada way garaabeenaysa waa farti aad inuu wujood inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un إن الله إنه رسول غير كرتون وكع وريك هرسيس وكع والمجعين وكع وريب بلو سوكع وريره رو ريره رو ورسوكع وريك هرتي ريك هرتي دعوي ورسوكع ورمال دملي ورانا كم شيء نقول درنا إذا تمشي لغشة كجير كهرتي دعوي وريك هرتي دعوي هوليني هوليني ما نلدافي سوكع ونك تومي نيقبت إلى تدقاتي بروح اللي قطع وشرفت إلهي بنا قادك إن الله وإن هراجع إن الله وإن هراجع إن الله وإن هراجع ورين مالك ريالو إيبا كان فرحي مركا نكي كاوي دي إله هو وان عارسنا إنتو هرون روان عارسنا ودلكي قصال وإنتو واسك عارسنا مكرا إن الله وإن هراجع ورؤضي وحبا قصدي ورعب باقب ستو عيل باقب ستو ورعوضي كاهويد عجيب اخو دعادة قيامي يتم الى افكو صوصاري كاين ما داري والسلام عليكم والسكرية شاقرية عجل رجع فروان والسلام يا محاكو راداي والدبركالة وفرداء دبركالة مفاد معاود مدسة مساعدة برجين دبركالة وفرداء وفرتها منو ستطبو صوكا عوضي سوى فرشا كله كهل دونا وحو عياريسي ما حلوة شقديسي بري ودرك دوت دبركالو صوشي تلايف برو كهالي دورا حلو عياري سويان وبري وو يقانا قوام اللوت كجبتور نبو يقانا دبركالي بخزينات كجبتور نبو يقانا دبركالي دبركالو حلو عياري سويان بري وكهالي دورا ودرك دوتا لا بريمان اير بصوشي دونا دبركالي دبركالي غيركم سفو وو يقانو عدو تقاتها متوتو قولك ما دير الواقع ما دير الواقع بل ايغا انغينا waxa la tacaaleena cunbufi cadeed iyo garbiciisa dadkii san u caawineen bal la tacaaleena ismaaciil umar iyo ciyaalkiisina boqolaal kun oo milyoon boqolaal kun oo dollar bi khosnaad ku sameeyaan naaga la qaraaciyo jeed la dhaciyo xariga xariga lagu xiriyo katiinada lagu xiriyo waxa uu isna ka shaqeynaya
annagana dadkii baan la tacaalaynaa saan biyo raashin iyo baad u siin lahayn bal waa la kala warlaya ka waran adduunyada bal maadaala waan wasaamay taagad baan soo galay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay ceebteenna astur ceebtooda maah ceebteenna la astur magaca jabuuti ilaahay astur dad xun oo balaadhaqa ayuu dalkeennu calankeennu 54 sano gacmaha u galay war waaka sultaan cabdilla deber keenay war mujaahid hadda la soo qabanay war mujaahidkii waa jooga abti kaalay hadal war uu jooga cabdilla deber keenay war abti kaalay bal waxba meeshii ka dhacay waaka isku soo galaya war wax iskoondaley ba dhacay maanta cabdilla deber keenay waxa meesha ka dhacay dad ogtahay bal abti kaalay noo macno bal waxa adaa ku takhasusay dadkan aada aada u yaqaan soo qabsanaya abtidee u dhacaya ajuton kurbuley maxaa dhacaya laa ilaaha ila allah maxamed rasuulallah arxamaan naqbs fras maclimaan ku salaamaynaadar soo dhowo shaargarayanaadar shaargarayan maadar shaargarayan maadar waa kan cabdilla deberkaaley suga waa kan diidayaa waa kan mmmi ciise ma hadal qaadi karo arrinkanun buu ka hadlayaa arrinka dadkan buu yaqaanaa nadiifo dadkan buu yaqaanaa qoseneedkan iyo howlahan iyo ciladoodu yaqaanaa dadkan buu yaqaanaa adigu cabdilla deber kaale un aaway cabdilla deber kaale soo qabsanaya ilaha war uu diidayaa war anyway waa nimo salaamaya ajilada shaargareeya war cabdilla deber kaale shaargareey abti abti waa kan diidaya maxaan sameeyaa abti waa nin kuu soo daray dee maxaa sameeya waa kan ajudan kuur buu leeyahay war anyway shaarjin telefoonku iga dhammaanayaa war daankuti waan faraxsanahay wallaahi billaahi waan faraxsanahay ceebta iyo iskoondaalka ku timiday dadkii waxa kale ismooday ee dhiigoogu dheecaanka isku bedelay reer silimaale baari warwaan islaami dhamaati maray kaarsada dan container waa naxsanaho jabuuti wadankeeni waa la bahdilay nacabtoomi ba wuxuu naga xaday dalka u ka soo xaday prosenetism ku sameeya waa laba dara mid doora maxaa sameeyana war salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waama ku raagay madare asalaamu calaykum war shaargare ilaahay maynu gudaariyay nadarkada adigu isku heeli shaargare maanta ilaahay baa khashifay khashifaadda ku dhacday dadkii iyo bahdilaadda ku dhacday in maadeerayaal alla ilaahay oo alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaah wadaa weynoo mahadle dadkiina soo eryaday dhulkaana garanayn la keenay ina soo kaawadeeyey waaka maanta ilaahay kaawadeeyey gabadh baa kaawadeysa maanta war wixii kale soo kordha waan ila socosi doonaa kulli videoyaa soo socda allah duraado ashargare abti beritoole kulleyda lifekood soo geli doontaa waxaan program yaro cajiiba kasoo sameeya allah haduu raado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalayaal ishaargareeya